مانتا وحويا وحا سيدتك اوكسجين توغو باهي ومد ما انت دلكو باهي دور الشطاني وحي مركات وينيسا ان هوبكاي قشر كاديب لو حريو ومدنا لو ولا عليو ما انت قال مانتا ما مدح وينوها وحيابها دل اركيو اما لمقليو وحا كميدا لبقضب labada soo qodob oo hadda madaxweynuhu ordayo inuu dadkii de waxa weeyaan ee la soo bandhigayo oradkii madaxweynaha iyo isagoo maal ciidankii ugu hambalyeynaya dulqaadka ay oradka u yeesheen labada arrimoodba ee tafsiirka yeelan karayso waxa weeyaan waa labada arrimood ee imika hal xiraalaha dadka ku ah ayaa soo muuqda ugu waaweyn ee waxa raaca ee erayga doorashada iyo erayga dagaalka uu madaxweynuhu in badan inta socdaalkiisa ku jira dhowrka maalmood ba uu aad ugu dhawaajinayay siiba aad muddo inuu hamuuyo ama xaraarad u qabo dagaal maanta bishii August 8 bil ku jirnaa waxa weeye waa maalintii ruuhaantii shacabka reer Soomaaliland ee 8 August ay murugada badan ay ka muuqatay waxa weeyaan waa bishii ee sidii loo baahnaa madaxweynuhu hawsha uga mu jawaabin ee ciidamadii uu taginay ciidamo ama darajooyin loo qaybinayay ama xitaa hab kale loo maamusiyay ama loo dhiirigelinayay iyadana ma inaan arag oo mu samayn ee madaxweynuhu wuxuu lahaa dagaal iyo doorasho ayaa laga dooday oo waxa la isku raacay oo intuu marayay gobollada bariga cidda markaa uu lahaa hawsha way ka doodayna bishacabkii ama deysiga la socday dadkiisiga la socday iyo dadkii daa u yeedheen cidda warka ka soo warinayana waa intaa ruuhaantii madaxweynaha waxaa la taagan yahay xaaladii waxa darkii doorashada la taagan yahay doorashaduna waxa weeye doorasho dimuqraadiyadda sanadkan ma aha waa doorasho badbaado qaran xal iyo xasilooni ummadeed maanta waxa kala qaybsan waa shacabkii reer Soomaaliland dalka kala qaybsan waa dalkii reer Soomaaliland waxa dadka maanta isku maxaabiistay hargeysa laascaanood ku kala xidhnaa waa ciidankii qaraakii shacabkii reer Soomaaliland waanta ciidankii qaranka iyo waxa weeyaan waxa madaxweynuhu aqoonsan yahay iyo shacabkiyo madani noqday macnaheedu waxa weeye macnaheedu waxa weeye hawshaasi markaa shacabku waa hub qaadan karayo doorashadani waxay markaa daweynaysaa in hubka iyo qasharka dib loo xareeyo ummadana la walaaleeyo maalinta gal maanta ma xaraaradda madaxweynuhu uu qabo waa uu hamuuyahay dagaalka waxa weeyaan dagaal uu hoggaamiyo halku la marayna waan arkay maanta August madaxweynaha le waa maalin ku calaamadsan waa maalin u sintan markaa timido weeye waxa uu leenahay erayga dagaal aad waxa weeyaan ka muuqda kuguma raacsanin doorasha ayaa qof walba kursi maanta u fadhiya inuu galo inuu codeeyo waana tala idinku bedelay ta loo qabanayo maaha doorashadan maanta waa badbaado waa ta lagu bedelay weeye waxa raacda dhaqaalihii waddanka hoos u dhacday siyaasaddii reer Soomaaliland iyo xasiloonidoodii oo maanta dunida wax kale ku qoray Soomaaliland laba qodob ba haysatay dunida ixtiraaf iyaana haysana Soomaaliland waa meel nabdoon iyo Soomaaliland waa dal dimuqraadiyo qaabka isku dooranaysa waxa raaca dunida Afrika afriyo kontonka dowladood shanta dowladood ee waxa weeyaan doorashooyin saxa ka dhacaan bay wahay doorashooyinka weliba dunidu door bida waxa weeye yacni xisbi xaaka xukunka haysta uu talada kala wareego xisbi suuqa jooga oo waxyaabaha dunida waxa weeyaan marka doorashooyinka la yeegayo aadka loo qiimeeyo hadda maa xisbigii oo haddana dib u guuleysta maa
تاس هو حبس كديكتاتير نما لكن هو حزب دبا دا جوجا او كغولاي سي حزب تلاد قرانكا كو هاي لبديبا مدحوين ما انت داو عبد سو غاش مرخاتنا وا لو يهاي انو ليلي حد هلا دنتو وحان لا يهاي تعسيدي هوره يا ويركي هوره dagaaladeed Soomaaliland ka dhaxri daayala intan badhimo mayso hadii aad wax weeyaan ama xagga Soomaaliland la isaanuuta laga soo rido ama xaggan ha laga ridiyo madaxweynaha shacabka reer Soomaaliland waxa weeyaan reer Bangladesh reer Sri Lanka reer iyo reer Sri Lanka waxba kaga duwan masiirka iyo mustaqbalka xitaa waa dhalinyarada madaxweynaha waxaan leeyahay ha ka warwareegin xaqiiqada حقيقة إن أتمارس المعروف وحالا يسكر راعي الشعب يسكر راعي وكيلة يبرمان كسحيحان أمد السومالي لان هرعة سحيح ذي وحاوية بورية بنان ليسكيلت دي صحر هدي لقارسية صحر وحاكدن بينا وواء قبوروية قبوروية سعودة لكم الحوينة dibaatooyin badan baxtaa dadka ka soo gaaray arday baa la soo saaray ardaydii la soo saaray baa la jiiday qaar baa dhaawac u dhargisay la keenay waxa taaloon mees doorashadaasi maanta waxa weeyaan waxa sida dadku oksijiinta ugu baahan yahay waa mid maanta dalku u baahan yahay assalaamu alaykum ma sha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121